تشالات علين تيسا دورو ساني ويا راك تتكيسا وهلاني إنو يا ايدر يا شعب يا ديدي كارا تلتيليو وتان حلك والواتلتا أعني ما وحقا وتكي وناك جانيو ويزال طارتا وقضكا وقضا مالي اسكو دومني كيان او دوان او دين اخريا او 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 علينا سارا اولا او سودا وي عبدالله نحيل كو قبل مشين تاعيرا كعين ادا دونتا لدي او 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 سعفين ورمر دو ما على علينا عانا نغو دعوان ما انتو علماء دين كبير ورها والله نغو دي اهيرا والله مريا هل يويرا نحيان بلا من انكا اللي كرن رأينا يحلا دين دمين هلو هرمري وجزا هل يميل ان اهم بلا ما كان اللي كرهه ولا يلا دي تدين عليه هر مره ابي وني هل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحان باهي ووقت كلا وقت الفقد يعني ان شاء الله رن دونا ادي الله الى دو و هو نوغ في ان شاء الله وحان جعل هينا ان ادنا ان كسو لاطو يفتي تتكون ديارة ترجالة تعلين تيسا دورو ساني ويا عراق تتكيسا وهلاني إنو يا ايدر يا شعب يا ديدي كارا تلتيليو وتان حلك والواتلتا أنتم عاشقين عني وضع قبر سماوي قبر عبد الله إبراهيم قبرات وعرنا ما أنت في الأمين كورونا ناس نرنتي رنتي من أقل ما نوي أي وعلى من بعده حتى أنت أنا ما تضعت وفي الأمين كنت وأنتم عاشقين عني ولا شيء ilmaha la runti waxa la yahay ma sha Allah ma tra guray go oran aan oo ku qasbanaani wa saw ilmaan ana garato abaw wa la fa salaamir oo sabo ma sha marti kuma tiid ma sha kuma sala la art ma sha wa daayka samawala annaka daan samawala la ara eulan daray dayni daray daas ba daray ولي أورك إن أورك أولاد ما يستغلك شو ما وهلا بايعي إلى سموا ولا دانو ما أنت أنا دار شو دار ويه سعداء لا ما نتني ما أنت وهذا ما في الإسلام إلا كبد دمك وهلا قرق القرآن باكو جرالبه وانا بحالة دي جوال ولد ما شجعنا المهود على أبطيب عنونا ورير بانونا وانا كاور يا مانتا كورا فايزر عن النص يسال سمولا كورا كنا سو كورا كنا سو دوالا مانتا وحينا لجوغا حلي بان كيني ان سويني اي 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 امهان لنا ودر بانت مريني فايزر عمين كورا كنا سو ري باشال ري بولمزوري ري وابري نمان وكسو دوين سيدا ايدي شكتا كبدا ولاشا فلسان قرح لو يقانو صفيا نور قوري
وحين وتفقنا حلوان كيني آت كانوا جعلين حسن عدالة. ما دام حسن عدالة خط وكبحي ولال كيني عطي نو كنسة هدانا بيش سمودل للايرادي أقوياكي دمرك قبلين شرفت بنا فيصل أمين وآت بيكوسو لونسو كل مانتا باشا سمو ظلنا قوادا ولا جونا كذا لا تقول ما يجاب تواش ولا واعي هذه الجار بعني وعيني وبني ناركين وان كحي ساب سنة هاي مجال عن وابري مركز تاني ما أنا بيد مزوري يو كنا سوي يو باشال دبكة والتنمى أول دلني أنا وبعدا أنا بعدي دواتي كذا حجران يو حيارها على ذا marka walaalayaal inta badan waxaan hoobaa waan iga soo raagay dad badan oo eelayna oo samowalka hoobu dhaynaa aad iyo aad baad u daahay u daahay oo uga raagtay inaad imaato national adlaytisata hoobada dhibaatooyinka jiraan baa waxay yihiin siyaasada hadda jirta waa siyaasa odayaal iyo dadba qortooyo ay gacanta ku hayaan oo hadda jeer balla isku dayaya ninka soo istaago hadduu nin dadku wax u qabanayo yahay oo mowqif dheer nin leeyahay inuu lugaha loo galo oo la reebo hadda waxaan maqlahayaa ood ka dhawaaqaysaan walaalkan xasan cadaalo in la reebay marka mid horta meesha jirtaa waxay tahay magaalooyin gaaris waa magaalo loo wala dhan yahay oo reer gaaris oo dhan ay leeyihiin oo soomaaliyeen ay leedahay oo beesha ogaadeenka la dhaana ay ka siman tahay oo nin alla ninka maanta hadda waqtiga la joogo waxa inta badan ku tartama waa ogaadeenka saddex weyn lafeed ceelahan iyo cowbaaq iyo samowadal waxaa maanta meeshaa jirtaa inay nin alla ninkii saddexdaa beereed ka mid ah uu indi ka noqon karo ama gabana ka noqon karo oo ninna uu marti u ahayn qof uu marti u yahay ma laha waxaa waayay maanta cimiradii way isbedeshay adduunweynahana maanta waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oon jiri jirin dhibaatooyinka way soo kordhahayaan waxay u baahan yihiin in laga baaraandago oo in laga hortago dhalinteennu waa nigna waa walaashaqala-aan maanta waxaana dhibaatada maanta meel kasta ka dhacayso waxaan dhahi karaa dumarkeennu waa dad yaal badan oo sariir meel la fadhiyaan ama becsharo yar haastaan oo ilmuhu karinayaan oo isguul ka bixinayaan kaalmo ma haastaan ruux meel ay ku becsharaystaan hubisa ma laho nin ay kusoo kordhiyeen baa lacagta yaree ka bitoolka intaad ku kordhisato meel gaarsii ma laho marka walaalayaal wax badan oon qaban karno oo ilaahay hadduu ruuxa daacad yahay uu nagu ogyahay aan dadkeena noolosheeda kor ugu soo qaadi doono oo ceernimada intay baahan aan ku baabi'in karno baa jiraa oon ani maantana cilmi aan u leeyahay kartina aan u leeyahay aana ugu soo talagalay inaan gaaris ay maartaa wax ugu gargaaro marka haddii ilaah yidhaahdo waad mahadsantihin saadii soo dhaweyseen boqolku waad mahadsantihiin qoraxda waqtiga qoraxdaa kulul waxaan rabaa inaan iweydiisto codkiina iyo kurihiina waxaan rabaa maanta inaad dadka kale meesha joogay kurihiina ii weydiisatiin beddelka annaga ayaa samayn karnaa ilaa uu beddel dhacane waxa maanta socdo gaaris isma beddelayso shanta sanee dambena saasay ahaanaysaa beddelaad baa loo baahan yahay maba qof in lagu fiiriyaa loo baahan yahay in wiil samowada lagu fiiriyay baahan tahay in wiil cawdaha lagu fiiriyay baahan tahay in wiil soomaali weyn lagu fiiriyay baahan tahay in maartaa wiil kale ogaadeena lagu fiiriyay baahan tahay in nin alla ninkii kartida maanta meesha lagu fiiriyay baahan tahay marka yaana dhegaysanin yaan la ismaquurinin yaan la isku hanjanin yaan waxyaalo maanta aan qofka maraynin beel dhan baa la yahay qofkaad rabtiin baad dooran ka tiin waxaa waay maanta inaad dad aad soo baxdiin oo kuriyiin aad ii ridiin aniga maanta walaal aan nahay ruxin aan nahay saaxiibo badan aan ku leeyahay beesha samowadal oo maanta way kambeynkayga ka mid ah oo meeshan maartaay beesha walaalaha samowadal ofiisyayga mbga ay ka noqon doonaan qeyb oo cdf ay qeyb ka noqon doonaan
January 5th 2023 السلام عليكم.